iyadoo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sanaag marba marka ka dambaysa ay ka sii dareyso ayaa dadka deegaanka Dhabandhigiyo Ragcadeeyo ee koonfurta degmada Ceergaabo waxay qeyladhaan ka direen biyo la'aan soo food saartay muddooyinkii u dambeeyay iyagoo ceelashii biyaha ay ka heli jireen gabi ahaanba yareeyay biyihii waxayna xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha samafalka ka codsadeen inay riig biyo degdeg ah la soo gaadhaan si loo dabaqabateeyo dadka halkaasi ku nool iyagoo sheegay in xoolihii mar horeba biyo la'aan iyo baad la'aan ay u dhinteen iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa daladoodii ka mid ahaa afka ku nool tuulada Ragcadeeyo waxaanu ka cabanaynaa haraad abaarta ka jirta dadka ayaa ka siman yahay dadku dadweynuhu ka siman yahay waxaa noo dheer haraad ceel biyo yarooda baanu haysanaa ceelkaas matoor yar baanu ku ridaynaa oo looga soo saaray biyaha kuma filla xoolaha dadkuna aad iyo aad buu badan uga badan way ka baaxad weyn tahay haraadku waa ka baaxad weyn ceelka xoolaha dadkii xoolaha runtii inta abaartu haysay abaarta u dhibatay inta raad ku dhibatay wax badan inta raad ku dhibatay sida awgeed waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Soomaaliland iyo hay'adaha caalamka ka jira in la soo gaaro matoor degdeg oo riiga waxaan riigahay waxba nama tara haddii aanu nahay deegaanka Ragcadeeyo waxaanu ka shacabka Ragcadeeyo waxaanu aad uga tabaalaysannahay xagga biyaha iyo raashin la'aan oo xoolihii idlaadeen abaar daran ay ka jirto dadkii laftiisu uu ku soo xiroonayo tuulooyinka deegaanka ah ee Ragcadeeyo waxaanu markaa codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha samafalka madiraayasi madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa in loo degdeg noloo ku keeno riig iyo dar waxay dadku quutaan aniga shalay waxaan keenay adhi waxaan kaga tagay badh abaartu hayso xooluhuna waa naga dhammaadeen deegaanka haddii aanu nahay degdeg mas-uuliyiinta waxaan u baahanahay in naloo keeno raashin iyo riig degdeg ah waxaanaynaa degweynaha Ragcadeeyo shacabku wuxuu codsanayaa ceelka oo biyo yarooda oo ah mishiin mishiinka oo marna jaba marna xumaada xoolaha meesha jooga oo aanay biyaha u soo saara kafeyn karin waxaanu codsanaynaa riig degdeg ah in mas-uuliyiinta hay'adaha xukuumadda si degdeg ah riig noogu gelisaa meesha xoolihii waa idlaadeen dadkii baa xiga tahadeer socoray waatii dadka waxaanu leenahay dadka ha la soo gaaro si degdeg ah wax looga soo gaaro waqtigii markuu dheeraaday raxmaadkii yaraaday ay biyo la'aani timi dadkii iyo duunyadii biyo la'aan tan noocaas hayso xoolaha waxa iminka dee dadkiiba ku jira dirqi waxaanu markaa codsanaynaa riig in de maamulka Soomaaliland mas-uuliyiinta de hadii la weeyo jirta hay'adaha inay nala soo gaaraan nagu haya biyo la'aan daran oo noogu biirtay waqtiga taagan iyo xaaladaha laga warhayo in xoolihii xayeeshay oo wax soo gaari karay ceelka ay aad u yaraadeen wax kooban unbaa ka soo gaaro metel sida fardaha oo kale geela oo kale wixii yimaadaana tira kastaba ha ahaateen haraad bay la dul hoganayaan saacadan inu joogno haraad weeye waxay la tuban yihiin wixii kale laftooda ee guryaha hoganaya ama dadka ha noqdo dadkii baa ugu daraaday yacniga wax biyaa hoo loo hayaa haba yaraatee ma aanay jirto annaga oo dadka halkan degan Dhabandhige waxaa nagu heshay biyo la'aan xoolana way xayeesheen oo digad ay noqdeen haddii halhal iyo fardo iyo macnaha neefneef dabeeraha iyo ay ceelka yimaadaan haddeeda saacadda waxay la dul tuban yihiin oon waxaana haa deegaanka oo aad u badan ilaa 800 oo qoys ah waxay codsanayaan riig baa anfici kara ka tirsan dhalinyarada deegaanka Dhabandhige waxaan ka codsanaynaa hay'adaha madax bannaan kuwa dowliga ah dowladda qaranka Soomaaliland si degdeg ah inay u soo gaaraan deegaankan ballaaran ee Dhabandhige ee 4 jiidoodka ka kooban 800 oo qoys baa degan dad kale biyo u soo doonta meel kale biyo laga soo gaarsiin karaana ma jirto inta ilaa 40 kilometir ayaa biyo u jira deegaan aad iyo aad loogu oomay u dhibada oilkaas oo biyo la'aan nagu hayso xooluna sidaa u dul hoganayaan biyina ay ka go'an yihiin haddana aan ku dul hoganayo iyada oo aan xoolaba imanin oo xoolihii oilka soo gaari waayeen si kastaba ahaatee deegaanadaasi ayaa halis ugu jira in dad badani ay u dhintaan baahida cunno iyo biyo la'aanta soo food saartay cabdiraxmaan axmed ilsar telefishinka caalamiga star magaalada Ceergaabo